caawa qaraxyadii ka dhacay isdabajoog ahaa oo halkaas ay ku geeriyoodeen mudanayaal ka tirsan muxuu ahayto aqalka golaha shacabka iyo kuwa horaba iyo wasiiraba iyo shacab soomaaliyeed iyo dad kaleba runtii oo ah yacni dhacdo aad u murugo badan oo aad iyo aad uga naxnay. Waxaan leenahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta yacni ku maaragtay dhaawacanteena Allah u boogadhayo. Waxaana leenahay runtii bacdamaa weliba asxaab badanoon aan isgaranaynay ahaayeen, runtii waxay ahayd naxtin aad iyo aad murugo leh. Waa masiibo culus bay ahayd oo dadkaas weliba ay ka mid ahaayeen xildhibaanadeennii walaasheen ahayd Aamina Maxamed Cabdi oo runtii ahayd yacni shaqsi aad iyo aad runtii yacni loo yaqaanay laga yaqaanay maxayto golaha iyo muxuu ahayto xildhibaankii hore Cali Dhuxul iyo wasiirkeena weliba saaxiibnaan ahayn Mudane Cabdiraxmaan oo dhaawac ah Allaha u boogadhaye iyo intii kale ku dhaawacantay ama ku geeriyooteena. Waxaan leenahay insha allahu tacaala intii dhimatana Allah u naxariisto, intii jannadina Allah geeyo, intii ku dhaawacantayna waxaan yacni Alla ugu baryayna inuu boogadhayo. Runtiina waa naxtin arrin yacni runtii aad iyo aad dhacdo aad u naxtin badan waaye.